kusoo dhawaada barta ciyaaraha iyo falanqeyn ku saabsan natiijadii kulankii Juventus iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. ciyaar kulul ayaa xalay dhexmartay kooxa kale ah AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Juventus kana tirsanayd horyaalka talyaaniga ee Serie A. Labada kooxood waxa ay ku kulmeen garoonka San Siro ee magaalada Milan. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysay in mid ka mid ah kulamada derbiga ay soo dhaafiso. Milan oo haysata ciyaaryahanno muhiim ah, xitaa u soo laabtay Gonzalo Higuain oo amaah ku jooga halkaas milkiyadiisana ay leedahay, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ugu dambeyn awoodi weysay inay taako u jirsadaan Juventus. ciyaartu waxay ku dhamaatay 2-0. Mario Mandzukic iyo Cristiano Ronaldo ayaa shabaq wada gaareen. Gonzalo Higuain ayaa rooso loo taagay. Yaani waxaa dareemaysaa in spirit uu ku jiray, rabay kooxdiisii hore inuu wax tuso maadaama laga maarmay. Laakiin Juventus wali waxay leedahay meel uu Cristiano Ronaldo joogo way adag tahay inuu Gonzalo Higuain loo baxdo. Ronaldo ayaana goolka labaad dhaliyay Higuain rooso qaatay, taasoo ka dhigtay in Juventus ay 2-0 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan. Waxaan ka baranay kulanka marka. Waxaan ka baranay in kooxda kubadda cagta Juventus markii 8-aad oo xiriir ay doonayso inay qaado horyaalka talyaaniga Serie A. Labo, inaysan jirin koox weyn oo Juventus hadda kula dagaalami karto horyaalka talyaaniga Serie A haddii kooxii waaweynaaba ay sidaan ula dhaqmayso. Saddex, in AC Milano ay u baahan tahay isbeddel weyn marka la fiiriyo dhanka macallinka. Sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda ayaa sanadkan u baahan isbeddel in lagu sameeyo, ha noqoto in mushaar loo kordhiyo ama kooxda in laga diro. Afar, Juventus waxay u baahan tahay in horyaalka talyaaniga ay xoogga saarto maadaama mid ka mid ah kulamada ugu weyn horyaalka hadda ay gudubtay. Midda kale ugu dambeysa waxay tahay in Cristiano Ronaldo kulamada waaweyn ee horyaalka talyaaniga uu bartay sida laisku soo muujiyo. Ma ahan horyaalkan Spain oo kale, waxaa jirta Napoli, Roma, sidoo kale Inter Milan, kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhammaantoodi waa kooxa la xifaaltama kooxda la yiraahdo Juventus. Saa darteeda, Ronaldo wuxuu heli karaa 5 kulan oo klaasika ah halkii Spain uu helayay 1 kulan oo klaasika ah, taas oo muujinaysa mar walba ciyaaryahanka tayadiisa inuu bannaanka keeno. Saa darteeda, xalay Juventus waa ay fakatay, mar kale waa la qaban waayay hoggaankay weli hayaan horyaalka talyaaniga Serie A mana laga badin. Waxaan u maleynayaa in kooxda kubadda cagta Juventus ay rabaan markii 8-aad oo xiriir inay ku guuleystaan horyaalka talyaaniga Serie A. Waad ku maasantahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe saar barta ciyaaraha, like saar muuqaalkan, oo share garay la wadaag asxaabtaada si aan ula wadaagno una gaarsiino wararkii iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Mahadsanid.